weligay ma arag magaalo inta la baabiyo oo dawladdi lahayd ay baabiiso dadkii barkadi uu ku noolaa asaga ee dawladdu u qodin oo matoor loo mudin oo xanaari iyo dawo aan loo geynin shacabkii asagu gacantiisa barkada uu ku sabaystay oo ku sibdhistay dawladdi intay cagaf u keento oo ku dumiso oo guryaheena ka baabiiso intay rabta haddana waddan uu soo dhalan ay ku daadiso arrintaa waxaa jawgub waa arrin aanaan weligana arag waa arrin aan loo dulqaadan karin waa arrin aan ka suurtoobi karin maamulkii dowladda dadkaa xukumay aan ka suurtoobi karin waxgaradka iyo odayaasha qoyska gumacadle ee beesha maqaabul ee jaaliyadda ku nool dalkani kenya ayaa si kulul u cambaareeyeen xasuuq isirsifeena iyo barakac loo geystay shacab ku noolaa magaalada daarusalaam ee degmada wardheer gobolka doolo ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku eedeeyey shakhsiyaad ka tirsan maamulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya inay ka dambeeyaan barakaca ayna sii hurinayaan colaadda beelaha walaalaha oo si nabad ah muddo dheer u wada deganaa degmadaasi waxa ayna ugu baaqeen madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa cagjar inuu arrintaasi soo farageliyo si degdeg ahna xal looga gaaro dhibaatadaasi oo saameysay boqolaal qoys oo burbur iyo barakac loo geystay isla markaana dib loogu celiyo guryahoodii si nabada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maanta meeshan waxaanu isugu nimid in aan ka hadallo dhibaatada ka dhacday gobolka doollo khaas ahaan degmada wardheer khaas ahaan magaalada daarasalaam dhibka halkaa ka dhacay baan rabnaa inaan ka hadallo awalu marka u horreysa meeshaa waxaa ka dhacay dhib aad iyo aad u foolxun oo fawaaxisho ah oo la dhihi kara waa bahalnimo ama la dhihi kara waa fulaynimo xaqiiqadii meeshaas dhib weyn baa ka dhacay laba beelood oo walaalo ah oon wax dhiba isu qabin yaa meeshaas yaa wada deganayd dhibku wuxuu ku bilowday niman barkad samaysan haya yaa niman maleeshiyaan loo ekaysiiyey oo haddii ay baahidamkeeda leeyahay ka socdaa xagga maamulka gobolka wardheer ay soo direen yaa u yimid dad barkad meel ka samaysanaya magaalada daarasalaam ereyadeeda ama magaalada daarasalaam dadkaas wiilashii barkadda samaysanhayay waa la laayay shan nin xabad baa ku dhacday saddex nin way dhimatay laba ninna way dhaawacantay hawshu markay intaa marayso oo dhibkaa dhacay hawshii waxaa soo farageliyay dowladda dowladdii marka waxay sameeyeen oo ay ku tallaabsadeen ma ayna samaynin inay dhibkii dhacay iyo shacabkii dadkii sidaas sameeyey ee dembiilaha ahaa labada dhinac ma aynan taargadgaraynin waxay taargadgareeyeen qaab kaley u taargadgareeyeen waxa arrintaas samaynayana waxa weeye waa maamulka waa dowladda weeye waxay sameeyeen wax xaqiiqadii wax u eg genocide la dhihi karo aada iyo aad iyo aad falxumo weyn ah cawaaqib xum ah ay sameeyeen waxay sameeyeen dadkii inay ku sameeyaan xasuuq wax u eg ilaa magaalada daarasalaam ilaa magaalada xodola dheera la yidhaahdo ilaa higlo ilaa guriga la yidhaahdo miir khaliifo ilaa guriga la yidhaahdo dhurwaa hararaf iyo dhurwaa yaale waxay ku sameeyeen ciidamaa lagu sii daayey ciidamadii lagu sii daayey xaqiiqadii waxay sameeyeen xadgudub aada iyo aada u fara badan oo wax la soo koobi kara aan ahayn oo wax laga sheekayn kara ahayn oo la dhihi karo waa genocide la dhihi karo awalu markii u horreeyey waxay sameeyeen ama intii gulufku socdayba soddon oday oo labada beelooda walaalaha meeshaa degan ka kooban oo waxgaradkii iyo culimmadii iyo mashaa'ikhdii iyo madaxdii iyo salaadiintii ah yaa halkaa laga qaaday waxaa loo qaaday gobolka shabeelle magaalada godoy dadkaasu ilaa hadda waxay ku sugan yihiin wax war anagu aan ka haynaa ma jiro dad baa sonkor qabay dad baa dhiikar qabay dad baa karastarool qabay dad baa xanuunno badan qabay waana dadkii labeenta labada beelood ahaa wey intaa kabacdi ciidamadii waxay sameeyeen xadgudub aada iyo aada u badan arrintaas waxaa lambar kow waxaa ah dadkii maamulka ahaa ee dowladda ahaa yaa lambar kow ka ah
magaaladii Dar es Salaam waa la dumiyay xogta anagu hadda aan hayno waxa weeye 87 guri iyo masajidkii iyo madrasadii ay ka mid yihiin oonan hubin masajidkii inuu ku jiro inuu wali sii taagan yahay in kale dhulka la sameeyay markii inta la sameeyay waxa lagu xujiyay oo daraad bilowday in barkada meesha ku yaalay oo ilaa 170 barkadood ay meesha ku yaaleen oo biyeysan yihiin 60 iyo wax dheer oo barkada ah inay barkadihii duminku bilaabeen ilaa hadda oon hadlahayo oo baray iskoolka aan ka hadlahayo saxaafadda aan ka hadlahayo dumistii hadda aan taaganahay oo salaadii jumcada aan ka soo baxnay oo no eeryadii la hadalay dumistii way socotaa waxaan anagu ku baaqaynaa arintaas fawaaxishada ah ee foosha xun meesha hadda ay marayso in lagu joojiyo hadday middaa xal moodeen xal ma ahaanayso arrinta meesha ka jirta waa intaa dadka meesha wada degan ee ehelka ah wax dhib oo ka dhexeeyay ma jirin arrintaa waxaa mas-uul ka ah hoggaanka nabadgelyada anigu magaciisa ma garanayo hoggaanka nabadgelyada magaciisa rag yaqaanaa sheegi doono waxaa kale oo isagana falkaas ka mid ah oo 100% lagu eedeynhayo inuu ka dambeeyey broseyskan iyo dacwadan iyo hawshan oo labadaa beelood inuu isku dhufto ama meesha barakac ka dhigo mas-uul ka ah wasiirka arrimaha bulshada axmed yaasi wasiirka masiibooyinka waa wasiirka arrimaha bulshada wey axmed yaasiin sheekh ibraahim cabdisamatar anigu aad baan isaga aada isumaan laakiin aabihii baan aada u garanhayaa sheekh ibraahim baan aada u garanhayaa nin akhlaaq badan oo culimo ah oo islaam ah oo businessman ah oo dadku jecel yahay yuu ahaa axmed yaasiinna jigjigaan isku arnay maalin dhaweyd aqoon badan uma lihi falka ninka lagu eedeynhaya number one annaguna hadda ku eedeynayna isaga weeye waxaan kaloo meeshan baaq uga dirahayaa ciidamada waxaan baaq dadka aada laynaysaan eed bacda basbaaska le madaxa u gelinaysaan eed ku tumanaysaan dadkiinnii weeye waxaana wax taariikh reebi doona weeye ciidamadana ninka hogaaminhaya oo u dhashay gobolka Doolo maxamed axmed garaad isagana waxaan leeyahay be careful arrintaa ka digtoonow magacaagoo saddexan baa la yaqaanaa deegaankaagana yaqaanaa waxaa tahay general commander baa tahay oo dowladda ka tirsan way ku qabanaysaa dacwaddu iyo eeddu way ku qabanaysaa ka taxadar waxa aad samaynayso wixii aad samayn lahayd already waad samaysay ciddaad burburin lahayd waad burburisay waa lagu amrahayaa laakiin haddii dembi lagu waalidku hadduu kugu amro salaada ma tukanaysid haddee kama yeelaysid war dadkaaga burburi oo gabdhihiina la oo odayaasha xidxidh oo basbaas madaxa u geli amarka haddaad qaadato dembiil aad noqonaysaa waxaana tahay general commander baa tahay sarkaal sare baa tahay oo dowlad ka tirsan oo eedda iyo dembiga international communityga waa lagugu dacweyn karaa maxamed axmed garaad baa tahay waan ku garanaynaa asalku nin heerdoolodaa tahay nin heer yuuc baa tahay waxaan kalonsana meeshan fariin oo gudbanayaa nin anigu magaciisa saddexan aan aqoonin oo liyahda in dhanyare that is time waa isku mid weeye sameba waa isku mid labadaa nin waxa ay samaynhayaan isagana sidoo kale fariintaas maxamed axmed garaad aan u gudbiyey oo kalena u gudbinayaa waxaan kaloo isna halkan uga gudbinayaa guddoomiyaha gobolka ninka liyahda mubaarak axmed maxamed gecdhe waa guddoomiyaha gobolka waa xubinka ugu sarreeya xagga maamulka gobolka anigu waan la xidhiidhay ninkaas in badan baan wada hadallay arrintaa markuu bilaabahayay waxaan idhi ka joog ha samaynin waa cawaaqib xumo arrintiina way dhacday isagana intaasaan u sheegay inaan la hadlay amarkiina uu iyo wixii aan annagu ku wada hadallayna wuxuu ii sheegay wax ka bedelan ay dhaceen in khayr badan baan idin rajaynhayaa waxaan ka warhaynaa in dhibaato ay ka dhacday dalkii gaar ahaan tuulada Dar es Salaam ee degmada Wardheer gobolka Doolo ee kiilka shanaad dalka Itoobiya waxa weeye annagoo ah dadka degan Kenya waxaan aada iyo aad aan uga xunnahay aan u cambaaraynaynaa dhibaatadii halkaas ka dhacday dad sameega ahaa ee aan dabiiciga ahayn ee ay geysteen sida aan ka warqabno maamulkii degmada aad baan uga xunnahay wixii meesha ka dhacay dadkaasu dad waala ah oo wada dhashay
وحبان اي كده حيين او داقسين اي كده حيسي بيوه اي كده حيجرين مغلال سنة صحوة النولا اسكودع بان او اسكجري لكن اسكودع مانت ماشا كده عي او صنهان سيديكيو هروكالي وان امن سنه ان لسياسة ديجي ابان او حونا هاي داتكو اسكودع جري وحبان بان اسكو قبان جري والاقي هشين جري وضيال بان احقيني جري سفي عن او والتنمو يرحمن ما بهوش الوقت من جري لكن ما أنت واحد مودة إن السياسة دي إن جعان كلا كتشرتو جعان تاكل وحالنا كده بحر ولا لا يلو كده بحر ضد كسكرية ولا لا هسكدرينه تذا كان أنت وعر أنا يا دبعت هذا كده على ما شاء يضعه مع قصة إن حلقه سكرير إن دولد إبرق سطو صدح بقول أو كريم تقول كله إلى الله بقول كونتن كيلومتر إن دبعت هذا قرط معكم متين هذي نبك وكده على دار السلام ما ها أنت كلا جاي أنت كلا ما ها إسر تفانت إثني كلينسجا ما ها الله قص ماينا يا وعن أم سنة ما شاء إنه كده على جنوسايد ضد مساكين أو أنا وحبا أوجين إن أرجع إن أرجع على القص مي وأنا كحن هاي وعن أقول باقي يا ما ملك الدولة ده ما ملك الدولة ده أذن كأي إذن كده عيسى شرفت أنا أذن كأسكلا حمان تهذا أذن كأسكلا تاريخ ذا إذن قريسة تاريخ ذا بال ذهب إذا كجشان بافي عن بال حن إذا كجشان ماها تاريخ حمدي إثيوبيا شلي عاد أوجيدين ما أنت عن كفر حسين إن أم بدلنا هذه أتيار السؤال السن عن نجو وحن أود ولا نهي أو عن نود أدوك ما أنت بحج جا أدون عصرية مرت واحد دقيقة حد ما أنت وما أنت معه قبضي حد وحي كده بيوحي كده عي يحصوك يجري لدمية يبراكي أذكرت ما نسمع من حد عن كور هنا وحن أود ولا نهي إن هذا الدونك حقوق ذا هذا نه يراد نشك هوسي ماذا سيد أمنست إنترناشنال يا أفريقيا واج إن أوجد بنو إثنى كنيسي مش كده عي وعن كهل الرملة دبك كده عي إن قبل كدولة تجمع ذا وردر أفردود دبك كده عي بان عم بارين لنا إن ولقي عن كده عن ودن كاس وولقي أرو هبل إن كإيمان ودن كاس وعرين تاس وعرين كران ولبا arin siyaasadeysan oo yaani dad khaas u ay fulinayaan oo dadka aan waliga aro hebel ayna ka dhaxyeerin ay maartay maanta intaas sumar hayaan ee arintaan aan baareynayna annaga oo dadka qurbada ku noola waxaan leenahay dadkaas inta wixii dhacay maanta laga bilaabo wixii dhacay way dhaceen wixii wax ka dambeeyo dhibaato dadkaas inaan loo geysanin baan codsanayna waxaan ka codsanaynaa dadka meeshaas awl horeeto وحن قبض ذلك وحن مملو شري نمان بقره اللي يلهدو صداديم واسيو نبضون جد بالقوم مملو شري هرندو ويش بدش شيء حفيز بيشوب بدش شيء قلم بيشوب بدش شيء وحويان مامل بيشوب بدش شيء مامل كي وحويان إنه كره يال ربي وحنو كريم ما تقول ولي الله ما أركن دولة الله بن أوش دش شيء نسد هذا والله راعي ولي الله ما أركن ما أنت واحد عايز أنا وعم بقليس وحويان حق الله قحينا يا حق ذلك الله وده حق يبتك waa maxsaakiinta meesha ku nool ilaahay ku abuuray xagee laga markii laga soo qahay afardood xagee loo qahin meesaq baa lagu daray maxay sheer baa lagu daray madulbaan dal xagee loo wada waxaan leena dadkaas aan la qahin barkadaha aan la dubin guriyaha hal la daayo dibkii hore dhacayaan dib kale lagu darin masuuliyiinta siyaasadeysanay waxa weeyaan markaad kuwan baabaysaan waxa weeyaan sida abdul iyo idin ku dhac abdul baa markii uu wax walba sahleeyay markii dambeeyta meshii dad ku dambeeydaraa waxaan wax soo jirjiray waxaan leenahay nimanka siyaasadeed wax siyaasadeenayo dadka daay dibka ka daay inda duubka ka daay jirdilka ka daay rarida ka daay aad iyo aad waxaan u cambaareynaa dadka siyaasadeenay arinta noocaas dadka la qabanahay ee la gurahay ee masaakiinta aan waxba ogeyn ya hal la daay dadka ayaan la gur waxba mooga muxuu geystay oday geelisi dhaqanay iyo wiil arigooda raacanahay markii la qabanayo oo dad siyaasadeysan oo la kharash gareeyay oo la waday oo la laaluushay oo la qaaday baabuur lagu laayay baabuur lagu waday dadka la isku laayay dadka dadkaas baa magaraysaa dadka laaye dadkan dadkaas ay xarig u baahan dadkaas ay qaqabasho u baahan dadkaas ay la xisaabtan u baahan waxaan leenahay Mustafa waxa ka dhacay kifilka ama soonka shabada waxa ka dhacay adaka masuula wax badan oo ceebahan ka dhacay tignika lala soo gudbay dalkii baa dadkii baa lagu laayay shacabka gaba lagu laayay waxba kamaad qaban waa kuwan haddana waa la soo galay waxa lagu laynayaa maalul inta laga soo duulo galmudug laga soo duulo oo cawdaq laga soo duulo
أو السوق على وردير بدت الحسوق هي هذا هو حويا أيجي بالسيد باتينا يا هذا واق كوي ما تدد حج جرب كيسوا هينا ولا لا عين إسكوا هلين هي بق مركي هوري كرس عطي جلالة دنا كرس ورفت هو حام معيتا ويا تدك تدك ورشة هاي ويش تدك تدك يا هاي ويا تدك اللي بدلي تدك ما اللي بدلي درسين ما اللي بدلي ديك ما اللي بدلي وحالا أن مصطفى عبس عن مصطفى أرنتاس هذا كو أكتالا هذا ماذا وينه الدلكة وحويا دتك الله بدمن تعرف كل فنيس وعدتك وعشعبك وحويا دتك وحب هي نلول هي النف هي وح كل رقم هي وح جسد أبا هي هذا أنا بحويا لك تاريخ يعني قول السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحربا ماشان إنا أنو كجا هذا الله أرنتك هذا على الدولة كارهان دقمدا الدولات مقالات دار السلام يا فردود وحنا ايدتك اولى شيء دهو يا دولا اولى شيء باناي دباته ماشا كد علي ربنا ان ان كهادلو اني مغعي وحالي عبد الرساق سودي فرح با ليرهدا وحان كو دشي مقالات وردير ان وردير دولا مركي ليهدا وردير توقاب يو وحي كليهين فليبي كليهين وحان كو سو كوراي او كو سو برباري بليبان كو سو كركاري وضل السيبضة بالك حرب العلاد ماش اللي يراه ذو إن بيرجح لي ميرجب لي ماش اللي يراه ذي شيء ديدن إلا أفر إردود إلا قريلة إلا إن ماش اللي يراه ذو مسارة إن عاده ماش اللي يراه ذي شيء إن دنوت دوره لما تدقو بسقلكش ماش اللي يراه ذي شيء إن بالك ها شيء أدن اللي بحسره إن درت هاله إليك يا دكتور حي عدو أنت هاس اللي بدهم قوي سوي وده دكانين ولا لها أنا كنت أنا يشان سرنا كذا أباي بان كده حلي ماشى أصلا أبي سو كده حلي اللي بدهم قوي أنت هوي وده دكانين ولي أنت قف قفت لآر وهبل كميرين هبل وماشان قدم ميسد ماشان كجور كميرين لما قوي سؤال كلا هرينا ماشين هي رم كاهيل واسكرب صدى علو ينحف بيسكو قرب صدى عين أرنت هذا كسعت ماشا معهن قبيل كور عليه ماشا وده دجن معهن قامش شيء كتيرة سياسة بقى كتيرة نكلا يا هذا إنا الشيخ بيه مع القبائل كا نكا إسكول لينا هي مكاهل وانكا وحول صوت دقي ماشا قريلا يحبر كل شيء بدجنان شري وحول صوت قري قحي سوماليو يمد ماشا اللي على وردر وردر أنا أسعى عطي أسعى لو ده وريجي أسعى عدد كبرائين وحلا أوتو أسعى يدي مكاهيل وكلا أوتو ماشين كلا دو وكلا جورة دبك وردير كده عيا سنتي إنا شق بيحقو كينيوي مكاهيل ولجي نن دلي آرو هبل كما يدين يدهوستي بالوح اللي نشري مقتال كلا قارن شري وعارف بقى مركز لبنان هنا ماشين فرتين وقدره لكل يوم الحويرها كل الكا محمد مصطفى عكشر ماشين هذا ولا المسؤولكا دبك دعينا وادركتا ولي ما أرق مقالة إن طلب باب إيو ودولة دي لهايد أي باب إيسو دادكي بركد أو كل ولا عساقة إن دولة دي أقودين ومطور لونودين وحناري يدواءن لوغينين شعبكي أساقو قعانتيسة بركد أو كل صبايستي وكل سبليستي دولة دي إنتا عرفوكا إنتو يكودم إيسو ويقوليه هنا كباب إيسو إنتا إغرطها دانا ودانا وصورنا لنا يكود دادسو arinta waxa jawgub waa arin aanan waligaa arag waa arin aan loo dul qaadan karin waa arin aan ka suurtoobi karin in maamulka dawladda dadka xukumay aan ka suurtoobi karin salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa shaafi abdullahi barre nin meesha ku dhashay baanahay odayaasha hadalkoodii hal qodob baan ku daray oo dadka islaamka iyo dawladdi intay wax garanaysaa u sheegi dad la laayay oo ninkii laayay la garanayo kuwaan wax laynina masaakiinta ha gurigoodi iyo barkadoodi intii la dumiyo in la dhaho xal baan raba odayaashii iyo dadkii wax garadka ay wax lin jireen xabsi dheer loo diray nin walba wuxuu garanaya in ay hawshaasu siyaasadeysan tahay dad shakhsiyaad ay ku lug leeyihiin laba xumnood ama saddex xumnood dawladdu amarka qaadanayso waan ambaareynayna waxaan leeyahay jaalada madaxweyne hawshaasu ku fursan mayso in adduunkana magacba ka hari dadkuna meesha ka guuri maayaan ilaahay baa ku abuuray hawsha inaad dib ugu noqoto dadka intiisa dambeeyay barkadooda iyo guriyooda acmiiso
intaas aan ka codsanayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dibka dhacay dawladda awl u ahayd dawladdan aakhir u ahayd maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo heer kiril iyo ina biixi iyo wasiirka magaranaysaa ee axmed yaasiin hoggaanka nabadgelyada hoggaanka magaranaysaa ee nabadgelyada kililka ninka ciidamada program la isla ogaabay ahayd in la isla ogaa waxaad ku garanaysaa hawshu waa la fuliyay dadkii xalin lahaa waa la xirxiray dadkii dambiilayaasha ahaana lagama daba tegin ama marka dambe ha sameeyaan ama marka hore ha sameeyaan dadkii hawsha xalin lahaa ee odayaasha ahaa ee saaxiibul aqliga ahaa ee culimada ahaa ee meesha dadka qabiilnimo wax ku xalin jirayna lagama sugina waa la xidhay hal qabiil baa weli la xidhayaa saddex kun oo ruux baa xidhan aruur baa ku jirta waayeel baa ku jira dad xanuunsan baa ku jira waa hal famil waa hal qabiil ilaa hadda weli waa la sii xidhxidhayaa guri kasta askar baa hor fadhida hadda dumintii baa weli lagu wadaa dowlad wax dumisa oo dad shacabkeeda oo masaakiina dumisa oo tarxiisha oo laysa oo iyadu saa ku samaysa berimo un baa lagu arkay waxay ka dhacay nimankii rohingyaha lagu sameeyey baaqa labaad waxaan u daraynaa heer federaal abi waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha waddanka etoobiya dadkaas etoobiya hoos tagaan isbeddelkii etoobiya ka dhacay dadkaa ma gaadhin maba uusa gaadhin doolla ma gaadhin kililka soomaalidana ma gaadhin kuwii dadka dilahayey ee dadka dulmahayey nin walbana shaqadiisiibu sidii u wataa isbeddelkii etoobiya nama soo gaadhin oo dadkaa muna soo gaadhin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu